odayada gabooba mar bay gaban ahaayeen ee guxushaaga aan kicinba waa gaananaan jirayee niman guuyo abid yeelan baa geeral foofsada waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af soomaaliga ee v o e da maantana wuxuu ku saabsan yahay maansayahanadii soomaalidu tixihii ay gabowga kaga calaacaleen. dhegaystayaal, sunnada eebba siday ku dureersatay, qofkii cimriyaa muddada uu ifka joogo wuxuu maraa heerar dhowr ah oo isxiga, heerar jiritaankiisa qaabeeya, tabartiisa iyo waxmaamintiisana si weyn u saameeya. mar waa caruur oo waa dalandal, dabadeed waa dhallaan. hadduu lab yahay gaban baa la yidhaahdaa, hadduu dhadig yahayse waa dhoocil, marka xiga waa kuray ama waa foodley hadday gabar tahay, dabadeed waa barbaar hadday gabar tahayna waa inan ama waa gashaanti, marka xiga waa garmadow ama waa hablaweyn hadday dumar tahay, marka xiga waa oday ama waa habar, marka xigana waa coobir xaaddu caddaatay fadhigana aan ka kici karin. kolka uu caruur yahay amaba uu waayeelo, qofku isaga ayaa daryeelka inta kale u baahan, ha yeeshee waa ciidan inta uu heerarka dhexe ku jiro, oo isaga iyo waalkiis ayay dunidu magan u tahay, noloshuna ay ku dhisan tahay. sida loo bartay, heerarka nolosha ee ay u badan tahay in ruux waliba maro, heerka gabowga ayaa ugu dambeeya, markaasoo uu fiisho loona filo goor aan dheerayn inuu dadka aakhiro ku biiri doono. taasna waxbaa ka jira, inkastoo murtida soomaalida sida ku xusan dhallaannimo, dhallinyaranimo iyo xoog toona aan kor walba geerida lagaga badbaadin lagagana gaban karin. waxaa la yidhi oday iyo barbaar uu dhalay ayaa maalin maalmaha ka mid ah xoolo wada raacay, geed weyn oo ay harsanayeen ayaa waxaa uga muuqday laama toostoosano ulawan wanaagsan noqon kara. kolkaas buu inankii inta godin qaatay geedkii fuulay si uu uga soo goosto laba uloodo isaga iyo odagu ay geela ku ilaaliyaan. goor dhexe oo uu weli hawshii ku jiro ayuu milicsaday hoos iyo duqa dhalay ee hooska geedka doonyaysan. mase madaxu waa wada ciro, mase waa wada xoosho tin madow laguma arko, mase xaaddii gacnuhuna way wada caddaatay. kolkaas buu damcay inuu la kaftamo oo sarbeeb aan ka nixin uu kula kaftamo. wuxuu yidhi aabbow, maxaa malaka mowd mira u bislaaday? odaygiina waxa inankiisu u jeeda intuu gartay ayuu ugu jawaabay sarbeeb kale oo waaye aragnimo xambaarsan. intuu kor u dhowray ayuu ugu tanaagooday maandhow, hadda curdankana waa ku cunaayo ogow. inkastoo marka horeba la kala geed adeegsan yahay, haddana waxay u badan tahay ruuxa gaboobaa inuu cudurradana u nuglaado, taasoo noloshiisa sii adkaysa. allah u naxariistee gabyaagii la odhan jiray cismaan yuusuf oo raggii cimriyey ka mid ahaa ayaa bilowga toddobaatanadii qarnigii hore waxaa gurigii uu xamar ka deganaa ku booqday qoraaga soomaaliyeed ee caanka ah sheekh jaamac cumar ciise. caafimaadkiisa kolkuu wax ka weydiiyey ayuu cismaan ku jawaabay, aniga iyo gabow baa culloownay, waxba kolkuu iga qaadi waayey ayuu ciidan doontay, markaas buu cudur soo helay, dabadeedna waa iga adkaaday. wuxuu gabowgu ku jiraa dhibaatooyinka waaweyn ee laga calaacalo dadka qofkii aad u waayeelaana uu ka sheegto. xagga suugaanta soomaalida haddaan eegnana, waxaa muush ka ah murti badanoo tix iyo tiraabfaneed ba leh, arrintaasna si faahfaahsan lagaga hadlay. waxaa jira gabayo ay tiriyeen qaar ka mid ah maansayahanadii da'doodu badatay, kuwaasoo si wacan u tilmaamay siyaalihii uu guga weyni noloshooda u dooriyey ee marar badan uu u saxariirshay. raggii haddaba da'doodu weynaatay dabadeedna maansada kaga calaacalay waxaa ka mid ahaa gabyaal la odhan jiray Maxamed Xaashi oo heer ciideed ahaa, markuu aad u cimri dheeraadayna ka sheegtay sidix wixii uu da'da ka mutay.
farshaxan buu ahaa meel si aad u tira yar ayuu inoogu sheegayaa siyaadihii kala duwanaa ee ay da-du xag walba uga saamaysay hor iyo abbaataba wuxuu garwaaqsanayaa markuu nindhexaadka ahaa quruxdii iyo qaab wanaaggii uu lahaa xarragadiisii iyo dharkii qaaliga ahaa ee u xidhan jiray sida khayri guduuddii ay dadka oo idiri ku kuunyi jireen wuxuu xusuusanayaa qalabkiisii dagaalka ee markuu xoogga ahaa aan had iyo jeer gacmihiisa ka maqnaan jirin gaar ahaan gaashaamadii uu dheegga wiyisha ka samaysan jiray ee rag aan badnayn oo uu ka mid ahaa uuni ay heli karaayeen taasi jeer bay ahayd haddana waa ayaanba ayaane wuxuu garowsan la'yahay nin aad u dheer oo kor loo wada eego waa kii ahaan jiray baxaaligiisii siduu gabowga u dhalan rogay dhabarkiisii siduu u soo goday ee uu qaansada uga ekaysiiyey iyo ugu dambaystii ragga ninka ugu gaaban siduu uga dhigay waxaase intaba uga daraa meekhaankii sare ee uu jeer qoyska dhexdiisa ku lahaa siduu hoos ugu dhacay taasna wuxuu ku tusaalaynayaa wax mudan inaynu la yaabno kuwii ugu dhowaa xigtadiisana uu duqu ka arkay wuxuu dareemay dumarkii guyaasha badan u dhexay raggii uu dhalay ee uu soo barbaariyey iyo kuwii ay iyagaasi dhaleen ee uu awowga u ahaaba inay geeridiisa si wila yihiinoo u bila tirinayaan markuu la hadlo iyo markuu wax uga baahdaba tixgelin la'aantii ay kula kacayeen ayuu ka gartay inay iilka la jecel yihiin waxaa u caddaatay cid noloshiisa dan kalihiiba inaanay jirin kadib markuu iskii wax u qabsan waayey ee uu reerkii callaal ku noqday xoog iyo xarrago wuxuu soo marayba wuxuu haatan ku dambeeyey dhulyaal aan socodba tahli karin guxushaa kolka ay reeruhu geediyaan meel dhexe kaga hara maalin kadib rugihii ay degeen soo gaara hub oo dhanna ka wata ul dheeroo uu ku tukubo waxyaabahaas oo idiri markay la soo gudboonaadeen ayaa allaha u naxariistay wuxuu maxamed xaashi tiriyey tixwaayadii dambe caan noqotayoo uu arrimaha kaga calaacalay waxaa naga soo gaaray waxaan khayli dhuugyaha cas iyo dheeg weyera qaatay ee dhaqanka aadmigu u baxo sida tan lay dhowray kolkii horeba dhararkii miya dhabarkii soo gaabtay ma ka dhaxay dhawaaq uubatiiyo dheermataan gebina dhabba reere guureen miya laygu wada dhaafay ushaan dhaabin mooye hubkii ma iska wada dhiibay raggaan dhalay ragguu dhalay miyaa dhamamax ii diiday kuwii aniga ii dhexay miyaa dhimashaday dooni dhuuniga isii yaay miyaan sida dhallaan ooyey waxaan dhowrsan jiray ceeb miyaa igu dharaarowday buu allaha u naxariiste isla maxamed xaashi ayaa waxaa laga hayaa hawraar murtiyeed uu ku soo koobay ugu dambaysta waxa uu gabowgu yahay ama wixii isaga kala soo gudboonaaday noloshiisii markay si walba kaalmada dadka ugu xirantay ee kortagiina uu cid kale magan ugu noqday wuxuu ahaa ninkii ku calaacalay show ilaahay intii aan cimro dherar ka baryaayey dhegaystayaal maansayahanadii soomaaliyeed ee magaca dheer lahaa gabayadooda qaarkoodna kaga calaacalay gabowga iyo had iyo jeer dhibaatooyinka ku mataansan waxaa allaha u naxariistee ka mid ahaa salaan carabey oo lagu wado bartamihii qarnigii 19aad inuu dhashay wuxuu ahaa nin reer miyi ah oo haddana reer magaar ah nin sadcaal badan oo dalka dibaddiisa muddo dheer ku noolaa isaga oo mar ganacsada ahaa mar kale farrenjiga turjubaan u ahaa intaas ka horbana ka mid ahaan jiray shaqaalihii soomaalida ee maraakiibtii dhuxusha ku socon jirtay feermaanada ka ahaa 1879-kiina wuxuu ku jiray raggii inta soo dalmariyey nairobi keenay dhulboobihii ingiriiska ahaa ee loordalamiya la odhan jiray kaasoo loo aaneeyo magaalooyinta kenya iyo horumarinta hannaanka beeraheeda caddaankii hindigii iyo carabtii uu la shaqaysan jiray ayuu afafkoodii wax ka bartay taasina waxay geyeysiisay inuu ku dhiirado gabayadiisa qaarkood inuu ku daro ereyo shisheeye oo afafka uu ka soo amaahday waxay ahayd arrin aan lagaga horayno maansayahanadii ay isku gadaha ahaayeen ee aanay aqoon isaga qudhiisuna uu isku dhaliili jiray sidii allaha u naxariistay uu ii sheegay axmed cabdilaahi qaalib in adiir qaraar oo 70aatanadii qarnigii tegey la taliyayaashii guddiga af soomaaliga ka mid ahaa salaan iyo isaguna
ay jeer calan wada joogi jireen. Salaan iyo tixiyihiisi gabowga ku saabsanaa aan wax idinka sheegay waxaa la wariyey isaga oo markaa 70 kor u dhaafay inuu ka guursaday qolo waayo horana uu la xididay oo xoolo iyo xarraga doora isagana ka tegay uu xaggooda u tirinayay. Wuxuu qabay dhibaad iyo wax karatooni inaanay uga soo noqon wixii badnaa ee horey looga daduucay. Taas isaga oo ka ciil qaba ayaa maalintii dambe waxaa loo soo sheegay inuu soo hadal hayay uuna ku soo socdo nin seedigiisa oo yara doona lana waraar ahaa gabadhii uu dhowaanta aroosay. Ma laba labayne haddiiba salaan go-aan buu gaaray. Wuxuu ku tashaday inaan maantaa wax xoola ah laga kaxayn, dabadeedna ninkii oo aan weli soo gaarin ayuu u tiriyey gabay uu kula garnaqsanayo, yaradkii laga idaayeyna uu ugu diidaayo. Gabaygaa iyo ninkii loo tidiyey oo soomaalida xilligaasu ay labadaba leegleegsada u bixisay wuxuu gabyaagu ku xusay laba sababoodoo daftood aanu yaradku bixinayn. Sababta hore waa xoolihii faraha badnaa ee markaas ka hor uu bixiyey uuna ku tabaayey reerahaas uu shalayna xididka la ahaa maantana uu la noqday. Sababta kalena waxay ahayd da'dii uu maantaa joogayo aanu ogolayn dhahab-dhahab xidid oo hor leh iyo hantidiisa oo uu sidii hore ugu cayaaro. Wuxuu gabayga ku bilaabayaa arar qurux badan oo uu gabowgiisa kaga calaacalaayo, arar ay ka muuqdaan dhowr eray oo uu ka bartay shisheeyihii ay isdheheen sida lecture, lahwi, lawyer, roofar iyo laawist. Markaas buu ku xijinayaa meelisadii uu da'da kaga sheeganayay, kuwaas oo tixda oo idilba ay soomaalidu ku xusuusato. Wuxuu yidhi luukaansi gabay faaraxow, laakiin mar ahayna laflaf iyo lahwiga loo tirso iyo jaray lurkiisii iyo la'da xarafka raanki iyo ba'da baan looyar ku ahaayay nin awowgii loox ugu dhigay oo leelyan baan ahay. Lakshar faransiidiman baa akhriya laawis iyo beene oo weliba laasima intay libisku moodaane anse waxaan u laaqimahayaa tixay ku luuqsaane mar hadduu lillaahida ka baxo waa lisaan jaban. Halkan buu gabowga kaga hadlayaayo wuxuu leeyahay nin 20 buuxsaday adduun waa lagdamayaane haddaan anigu loo fari aqiin, haatan low labaya nin ciradu lamaanaha dhigto laylyan baan ahaye 16 baan kor maray waana la hubaaye lafta dhabar raxaadkay dabciyo laafihii gacanta lubbidaydu leer xalay ma ledin laadadiya taahe waa taala leemada indhaa aragu liitaaye haddaan luqunta badi taagi jiray liicday araxdiiye nin laba unti sheegtaba sabaan laahiyaa heliya liiqliiqad baan ahay sidii lola dabayleeda. Meelisada gabayga ugu dambeeya ayuu seedigiisa cad ugu dayrinayaa. Wuxuu u sheegayaa isaga oo xoolo doona inuusan kor laba ku soo lugoyn. Wuxuu ku quusinayaa iska daayarad uu gabadha ka siiyee hadduuba xaggooda u soo kaco inuu isaga ka sugaayo awr ay hanti badani ku raran tahay oo dhibaad ah. War oo dhan ayuu ugu soo gabagabeeyey raanjeertidaan qabo barbaarladani waa mooge adigaan lamaa awr la wadin ama ligood keenin leegleegsadaha waa necbahay laanta dheer sida eh seedow haygu soo lugoyn lahasha waa ceeb. Kolka uu gaboobo waxaa qofka hareerihiisa ku yidhaahda dadka intii ay isku ayniga ahaayeen ee ay kol wada tabar galeen wuxuu waayaa intii ay isku guga dhasheen ama dhalinyaronimadii ay isku soo gaareen. Marba waxaa ku soo dhaca hebelo uu aqoon jiray oo waa hore geeriyooday ama sidiisa oo kale da'bastood la ah. Isla salaan ayaa arrintani la soo gudboonaatay dabadeedna ka sheegtay. Dhab ayuu u murugooday kolku inta gaboobay uu waayey cid uu la jalbeebto waayihii uu soo maray cid la garanaysa oo uu kala sheekaysto. Isaga oo haddaba cadan jooga oo da'ah aakhira iyo hawlaheedana ka walwalsan ayaa maalintii dambe waxaa u yimid dumar dhowrahoo magaalada lagu qabo. Waxay uga eed sheegteen gabyaha Cabdillaahi Baashe la oran jiray oo isaga hablaha iyo salaamba ay xigaalo ahaayeen kaasoo u gabiyey qaar ka mida dumarkaasi raggii ay u dhaxeen. Goobjoogii waagaasi siduu ku waramay
wuxuu cabdillaahi nimankaa u gebiyey markay sayidnimadiisa u aqoonsan waayeen ee intuu waxtar ka jeeqaaqay ay waxba uga soo dhici waayeen. Salaam wuxuu u yeeray ina baashe, wuxuuna ka codsaday gabaygii uu tidiyey inuu ka noqdo hablaha iyo ragga qabana uu ka raalligeliyo, taasoo uu ku diiday. Maalintaas ayuu tidiyey giddii gabayadiisa kuwa loogu jecel yahay midkood, ha yeeshee waa tan la yidhaahdaa farta iyo meesha bugtaa is oge in yar oo gabayga ka mid ah ayaa waanada iyo canaanta cabdilaahi ku saabsan, in badanna wuxuu u huray tilmaanta dhibaha uu gabowgu u keenay. Waa gabay alla ka cabsigu ku badan yahay oo u eg kuwa carabtu ay shucri zuhdiga u taqaan. Qaybta ararta oo uu gabowga kaga sheegtay ayuu ku yidhi, cabdilaahi baashow cataqay, gabay caraadkiisii carabkayga waataan ka jaray, codashadiisii iyo maxaad cunay ha joogtee, adduun caashaqii dhigaya sidaan cadaadka biluhu u tirsaday, waan cabsanayaaye cishahan hurdada fiiriyaa caam intaan jiray. Cali yahay ciradu waa runtii caamadan garanne calaamooyinkii oday lahaa, caasha wadisaar iyo calool qulubtay waa yaab, asaan cudur la tiicayne nafcan kuurka loo yimid, rabbaa caaqibuu garanne qoraa casalkii joogtaana hoo ciidi garabkii iyo raggaanu isku ciidamays ahayn aadna laga waayey cidla yuurur bay dilay sidii cawsha dibadeed. Allaha u naxariiste gabayadaa kadib in doora ayuu sagaan sii noolaa, wuu indhabeelay wuxuuna geeriyooday horaantii afartanadii qarnigii labaatanaad isaga oo inuuga tegay gabayo iyo geeraaro dhaxalkeenna suugaaneed wax weyn. Dhegaystayaal, dhibaatooyin aanu hortii hore qabi jirin ayuu gabowgu qofka waayeela u keenaa. Xubnaha oogadiisa ayaa dabca, kolkaas buu tabar dareeyaa. Sidii canug socod barada ayuu u tallaabsadaa, lugihii labada ahaana saddex bay noqdaan markay siiqa dheeri ku soo korodho. Waxaa u beesha meel dheer oo idil inuu socod ku haweysto. Markaas baa in lasoo booqda mooyee waxaa yaraada isagu inuu dadka u tago, badanaa gelinna ma fayooba. Qoraxdu kolkay dhacdo ayay xubin waliba danqataa, waagu hadduu baryana wuu yara roonaadaa. Shanqar dheer oo dhan baa dhibta qayada iyo horumarmarka ayuu gansadaa. Wuxuu aad u kahdaa bardoodanka iyo faraka cayaarka dhalinyarada. Cunnada in badan ma moogaan karo, haddii la siiyana wax quman kama cuni karo oo calool iyo xamuuntoona uma hayo. Wuxuu u baahan yahay goor noolba ruux agihiisa ka dhow oo caano iyo calalis kolba wixii uu raboodo ula soo orda. Gabyaagii reer xibanoodka ahaa oo la odhan jiray Faarax Xasan Cali Faarax Afcad ayaa markuu gaboobay wuxuu mariyey tix uu ku tilmaamay dumarka qaarka uu ka feejignaan doono haddiiba uu go'aansado da'dii uu ahaa inuu ku guursado. Laba meelis oo tixdaas ka mid ah ayuu inagu sheegayaa inuu iska ilaalin doono kolba haweenayda gabaha uu joogo aan garan karin oo caano badan mar qura ma wada dhami kare kolkuu cabaas joogaba aan dhoqol yar xooga ugu keenayn. Wuxuu yidhi, caanaha iday kama bogto oo baday gugaygii iyo hadla balaq middaan ii shubayn waan ka buubsanahay. Intaas keliya ma ahay, qofka gabooba siyaaro kalena waa u tabaalooba, araggiisu himbiriirsi buu noqdaa, maqalkuna kaba sii darano sida la sheego waayeelka isaga ayaaba laga bilaabaa. Afka inta dhegta loo saaro in lagula faqa mooyaane hadalka dadku hunnuhunnu buu ku soo gaaraa. Habeenkii markii hurdaqarka lagu jiro isaga waa u labalagdayn iyo taa ay dariisadu maqlaan. Alooryada hore goorta ruux waliba howlihiisa adduun uu kabaha u ilado isagu kabtii uu waagu ugu baryay kama kaco, hadduu ka kacana kama fogaado. Shirka iyo madlaha uu raggu ku kulmo ayuu ka abaajiyaa, kolkaas buu qofkii soo hormaraba maxaa la sheegay iyo maxaa soo yeeray ku yidhaahdaa. Waalidnimo qofku maamuusaayo oo aad baari u amooye badanaa cidi uma joogsato, haddii loo joogsadana hadal teelteela iyo warar darfa go'aan oo aan dhammaystirayn ayaa loogu waramaa. Inta badan iyadoo aan runba ahayn ayaa waayeelka la xantaa oo la isugu sheekeeyaa odayga inaan miyir ku soo dhowaan amaba habartu ay waa hore dhala falluuqowday. Hal abuuradii Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka da'da weyn la socda ka maansooday waxaa ka mid ahaa Sheekh Axmed Gole oo ahaa aqoonyahan diinta Islaamka ku xeel dheer. Dhagax buur ayuu fadhiyi jiray, wuxuuna ka mid ahaa Soomaalida galbeedka degta culimmadii caanka ka ahayd ee sida weyn looga aflaxay.
markuu aad u weynaaday masaafo uu tiliyey gabowgana uu kaga cawday ayuu sheekh axmed ku yidhi indhihii mid waa jow midna jeex yar baa haray jaaha iyo gacantii waa wada jirkoodaas dhegihii waxbaa jooga waase sii jufmaayaan ushaa iyo jifada dheeri waa jimicsigaygii bur haddaan ku joogsado waa luquntubaarmaa dhul haddii aan jiri maagana waa bari jugleeyaa jilbageel jiraintana dhabarkaa ikala jaba haddaan jimicsa doonana jiirkaa ikala baxa haddaan jeenan waayana sidii inaan yar baan jalan jil haddii aan qaatana waa juluuluqeeyaa jirkaygii hofnaan jiray waa meelo joolla ah jismigii madoobaa hadmaa jooq cad lagu rogay ilkihii i wada jabe warmajaba duqoobaa naagihii aan jeer keenay way jiir nacbaadeen wiilashaan jeclaan jiray jawaab igama qaadaan odaygu waa jinoobana waaba lagu jalbeebtaa jeliilow allah yow kolba joogi maynee jidkii nabinaqaadsiiyo jahannama hanogayn allah u naxariistay xaajib maxamed axmed liibaan oo ahaa gabyaa waagii gobonimada loo halgamaayey aad uga qayb qaatay ahaana ninkii hal abuuray axyaa waddanii heystii la oran jiray ee halgamayaashii leegada halku dhagga u ahayd ayaa beri iiga sheekeeyey arrimaha gabowga iyo soomaalidii ka cabatay raggii uu xaajigu iiga waramay waxaa ka mid ahaa abwaan reer xararheere ahaayo xirsicad la oran jiray aadna u duqoobay wuxuu yidhi xirsicad baa maalin maalmaha ka mid ah inta lasoo booqday waxaa lagu yidhi xirsiyow saaka maxaad joogtaa su-aashaasoo calaacal xagga da-da uu kaga jawaabay wuxuu yidhi laba way qarqartaa laba way qaadi weyday laba waa i qoydaa laba waa i qallashay laba waa i qardaraatay laba waa iga hadhay labana waa igu hadhay markaasbuu sidii ruux gamaayoonaya indhaha isku qabtay raggii waraysanayay oo wixii uu u jeeday garan la ayaa su-aal ku celiyo ku yidhi xirsiyow bal noo faahfaahi waxa kan aad labalabaynayso kolkaas buu yidhi laba way qarqartaayo waa labada gacmood laba way qaadi weydayo waa labada lugood laba waa i qoydaayo waa labada indhood laba waa i qallashayo waa labada dhagood laba waa i qardaraatayo waa duburta iyo dakarka laba waa iga hadhayo waa qurux iyo quwi labana waa igu hadhayo waa hawo iyo hunguri barnaamijyadii kan ka horeeya qaarkood sidaa ku soo xusay haddii uu gabagu yahay heerarka nolosha heer ka mid ah isaga qudhiisuna waa kale heeroo 70 jirada 80 jirada iyo 90 jiradu way kala waaya duwan yihiin intabana waxaa ka waaya duwan kuwa 100 jirsada amaba kor u dhaafa iyadoo sidaasa ayay haddana waxay u egtahay da-da 80-ka ah inay tahay heerarka gabowga midda looga sheegashada badan yahay carab iyo soomaaliba waxaa jira maansanyahanadii cimriyey tixo calaacal ah oo ay ku alaladeen markii ay 80-jirsadeen oo tabaaraha gabowga ayuu babacdhigi kari waayeen zuhayr ina abi salma wuxuu ahaa gabyaa weyn oo carbeed islaamka ka horna noolaa markuu 80-tan gaaray ayuu rafaaday noloshiina intuu ka qashdhacay geeridii ka jeclaada kolkaas buu gabay uu tiliyey wuxuu ku daray meelis caan ku noqday suugaanta carbeed oo ahaa saimtu takaaliif alxayaati waman yacish 80 xijata laa aban laka yascami oo macnaheedu yahay nacay oo ka qashdhacay nolosha iyo howlaheeda oo gacalkaa waaye nin 80-tan tirsaday sidee buusan uga qashdhicin haddiiba uu 80-tan gaaro ruux waliba wuxuu malaystaa goor aan fogeyn in loo walwaali doono god aakhira iyo dadkii uu aqoon jiray meeshii ay u bateen waa da haddii la gaaro la is-uruuriyo oo inay wax badan noolaato aanay cidina quudarayn caalinkii soomaaliyeed ee allayaqaanka ahaa xaaji cali cabdiraxmaan fiqi masafadiisa caanka ahayd ee ku magacownayd aadana aqoon laawe waa kii ku lahaa 80 nin kor u dhaafay dadba waa ku sugukuun ee uu ula jeeday qof 80-tan dhaafay dadka inuu dhif
dhegaystayaal aadan maxamed cabdille oo lagu naanaysi jiray aadan guray ayaa isna ka mid ahaa maansayahanadii soomaalida ee sida dareenta abadkale gabowga kaga calaacalay gaar ahaan kolkii uu 80 ku tirsaday da'daas oo sidaad barnaamijyo hore ku maqasheen ay rakalana ka calaacaleen hilaada 1800-nadii ayuu ku dhashay degaanka ximanood waa dhulka ay ugu magaca dheer yihiin ceesha iyo laasaha iidoole docolley goginlabe gedays mareergur iyo meelaha u ogagale halkaas ayuu ku hana qaaday ku tabcaday ku gaboobay gadaalkiina ku geeriyooday gobollada dhexe iyo kuwa galbeedka ee ay soomaalidu degmaysato markii la eegana wuxuu ahaa qarnigii 19-aad iyo horraanta kii 20-aadba gabyaadta xiyihiisa lagu halqabsado bulshaduna ay isu tabin jirtay waxaa la wariyey raaga ogaas in kol loo mareeyey gabay uu aadan tirayayo xarafka ta'da uu ka qaaday kaasoo uu aad ugu bogay markaas buu la yaabay ninka sidaas u gabyo og sababtii uu markaas ka hor u maqli waayey soomaalidii xoro raacatada ahayd ee xilligiisii ayuu aadan guray ka mid ahaa iyaga ayuun buuna la'aanshi ahaa lana dhaqan ahaa xilligaas isaga iyo raggii la'ayniga ahaa ay noolaayeen wuxuu ahaa xilli dhibaato iyo shido badan xilli lagu wada sugnaa colaad iyo cabsi joogta ah ragguna uu goor kastaba rikaab ku joog wada ahaa nin adag mooye ma ahayn xilli uu qof waliba ka bixi karay wuxuu ahaa xoolaha xilli si ba-an loo kala qaadi jiray oo kii xoog iyo ciidan badani uu gar iyo xaqba u lahaa wuxuu ahaa xilli gardarrada xalaal laga dhigtay oo dad aan yarayn ay maanla-aan u go'een gulufyadii joogtada ahaana ay ku hanti beeleen wuxuu ahaa xilligii uu dagaalyahankii soomaaliyeed inta faana yidhi dayax 15 ama ku waday ama ka waday oo ula jeeday walle habeenka caddadu 15 tahay oo dayaxu dhulka eebba ballaashay uu iftiinkiisa ku simo walle habeenkaa reero degan oo nabad u fadhiya colmahiigaana ku waday ama anigoo soo dhacay oo xoolahoodii soo moolo duugay soo laabad ahaa weeldaas ninkii yidhi wuxuu ka mid ahaa kuman rag ah oo dhaca dadka kale meherad ka dhigtay xoogsi kalena aan aqoon jirin waxaa kumankaas isna ka mid ahaa dagaalyahan la oran jiray ilaa uga dhaga jarco gabyaagii colwadka badnaa ee ammaan duuliyaashii qarnigii 19-aad kuwii ugu magaca dheeraa ku jiray waxaa loo hayaa meelisi caan noqdayoo xilligiisii tilmaan cad u noqon kara maalin maalmaha ka mid ah ayaa niman ilaalaha oo uu dirsaday markay ku soo noqdeen waxay ugu warrameen reero geelashii ka bateen inay dagaanka buurood isku ballaariyeen isla markaasna aan ciidan la sheegaa ku dayreen kolkaas buu colmahiigaana degdeg u qalqaalay isaga oo ciidankaa duulinaya ayuu tiriyey gabay ay ka muuqato inuu isku haaraamayo nabaddii uu muddada dheer u fadhiyey iyo siduu uga gaabiyey weeraradii ay noloshiisu weligeedba ku taagnayd afartii meelis ee tixdaa naga soo gaaray halqabsigana laga dhigtay ayuu ilaa uu ku yidhi reerkayga waa uga dartaa daanyo nabadeede dal allaan ku noolaan jiray iyo duulaan weeraro eh dugdugtaydu waa laba habaas kobay ka duushaaye haddii aan dunduba yurug harsado dacas ma jiifeen dabuubta oo kooban waxa uu xilligaasi ahaa ninkii keliya iyo ooga adag leh xilli uu nolosha xaq u lahaa kii aan lahaynna markii la duulo xoolaha nugulka iyo maatada looga tegi jiray sidaasna uu ku sabooli jiray aadan guray wuxuu ahaa degaankaas iyo xilligaas adag ninku noolaa oo weerar iyo duulaan aan damin u taagnaa wuxuu sidaas ahaadaba wuu gaboobay ilaan xoogga iyo dhallinyaranimadu waa barwaaqo intii wakhti aan la haysto ee aan lagu waarinin wuxuu ku dhex gaboobay bulsho muruqa iyo waxtarka oogada laysku tixgelin jiraye aan dan ka yeelan amaba aan waxtar badan u hidin karin qof da'oobay oo in wax la taarta mooye aan isaga waxba ka soo noqonayn ma jirin hay-ado dowladeed oo sida dunida qaarkeed maanta ka jirta u xil qaba xanaanada aabbayaasha iyo hooyooyinka uu gabowgu soo rido iska daa xanaano iyo daryeele waxaaba la sheegaa jeer inay jirtay buur dheeroo bartamaha soomaaliya ku taal taasoo laga tuuri jiray oday iyo habar kolba waayeelka inta aad u gabooba ay naftu dayn weydo si kastaba ha ahaatee aadan guray kolkii uu 80 jirsaday ayuu aad u jilcay aadna u tabardaray haddana xoolayari ayaa la soo daristay markii uu duulaanna ku tabcan waayey cid u naxaysaana ay ugu deeqi weyday intaa waxaa ugu darmay weheelli'i markii ay xigtadiisii badiba uga guurtay oo webiyada koonfureed ay xagga galbeedka uga tallowday wuxuu arkay dhaaxuun nindoor ahaaye agihiisa dadkii dhoobnaan jiray oo ka jeestay rag oo idil buu wax tabantaabo u geysta ka waayey dumarkii uu qabayna waxay taraan da'iyo haaraan aan kara go' lahayn bay sad uga dhigeen wixii uu ka filaayey oo turinsho ahaana kama uhelin gabow cayrnimo wehel la'aan iyo cudur ayaa mar qura isugu ciidansaday
سيدا أودن بيسي مركو عركينا وحو يالي مان سيروك إساقا أو كراه وحي لغفل أي قبي ليرو سامعروضة تقعنا إتعاش هاي أيو مركا آذن مريي كاسو سفر شحانيما أيكو إذش هاي وقفع فاهي لباتوي كينا رشا قبوغا كراسو قد بوناري وحو كوب بلابي تضباطن يا طبان ميان تيريي واقييغا سيدا وقل تصدع علمر شي أو تماها ديبيي تنمذو ميان لقديين أنيغا توركييغا متل عبادان لقر قرون تيكسين لوغا مودي متو كوبي سيدا حبرتو كالي توقما اوغو تيدا بودا دا ميان توشي ايا عرحدا تير كيدا انتا كلكو داعدي سوين ايو سيدا تركيسو قدب عيكيري اي او تلمامي تبارها حبين والبا كحيستا ايو اصو دعي قبوغا ايو سبب النمادا اوهشي وحي عيدا حرسيين ايو دندر هذي اي بادين wuxuu yiri tafmadow hadaan qaadan jiray mara tilmaan dheer leh tartarada mallibid baan ku xiray taaka labadeeda balkin luqunta kuma tiirso iyo toolana baarkiisa ma dhagtaan tagoogada gashaday sidii anoo tuuga wax martidu tamadisa ninkii toos u hooyay taaya tulugis miyaan laygu arag tuludii waa geele tuglo iyo gadhays baan ku qabay dhisa ii toolana tuluqii miyaa iga baay oo haragu soo toomay naaguhu ninkan tuujinayn waa tim lahayaane taf miyaana rog ahayn siduu cudurku ii taabay nin tarada ka jabay waa bacdii wuxuu ku tiicaayay nimankii tol ii xigay miyaa webi taraaroobay markaas buu isxusuustay oo tilmaan ka bixinayaa berigu aadan aadan ahaa sida ay arrimuhu ahaayeen berigii dhalinyaranimada iyo taawada colaadeed ay ku dhammaayeen berigii uu ahaa ammaan duulaha sheegan ee tala iyo tabarba uu lahaa tiisana la wada raaci jiray wuxuu yidhi turagsa maalintan fuuli jiray tahartu weynaatay coltirtirihii anigaa lahaa tabayo duulaane guuraha ana istaagi jiray idil tilmaanteede haddaan weerarkeedii tognoon toon ka soo didinay iba toosan leeyey haddayna horta isleynaysay togbiyale haddaan keennay oo koran ku tarisiinay tiicay wadaageed haddii rag isku tuurtuuro sidaan wax u tabayn jiray miyaan taabi kari waayey allahayow tahliish ii janno yaan adiga kaa tuugay ma wuu calaa caldhalinyaranima soo celin xoog galbaday iyo xoolo lumay ma wuu soo naqay jawaabtu waa maya taasna aadan isba waa ogaayey nafta ayuu ku maaweelinayay adkaysina uga doonayay waana dantaas danta loo tidayaa tixaha gabowga lagaga cawdo iyo guud ahaanba maansada qaybaheeda calaacalka ku saabsan dhegaystayaal barnaamijkii dhaqanka iyo hiduu maanta halka ahaynoo joogo waa inuu toddobaadka soo aadan iyo ku lamid ah hadduu eebba idmo